bulshada kala duwan ee magaalada berbera oo telefishinka caalamiga star t v wax ka weydiiyey sida uu arkaan dareenadooda xukuumadda kooban ee maalintii shalay toole aha uu soo dhisay madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi ee ka koobnay 23 wasiir iyo 9 wasiir ku-xigeen. Dadweynaha kala duwan ee magaalada berbera ayaa sheegay in weli laga dhursugayo xukuumadda qaybteedii badnayd ay harsan tahay, waxaanay madaxweynaha somalilan u direen fariimo kala duwan, iyagoo sidoo kalena ku hambalyeeyey in xukuumaddani laga saaray wasiirkii madaxtooyada ee somalilan ee lagu xasuusta xukuumaddii madaxweyne inuu ahaa wasiir awood badan. Sidoo kale waxaanay madaxweynaha somalilan u soo jeediyey in awooddiisa dastuuriga ah ee uu xaq u leeyahay inaanay cid kale isticmaalin ee uu isaga ku koobnaato. Doorto wasiira soo saaro waa laga dhursugaya un bal waxay qabtaan, laakiin qofka haddii markiiba aynu kula boondoon dhidhaano waxba garan maayiyo kuwaaliti malayo ma naqaano. Anu dee taa kulley raayigeygan ka hadlayaayo ha laga dhursuga baan leeyahay madaxweynuhu waxqabadkiisii aynu ku dooranay. waxaan halkan taageer buuxda oo mug iyo miisaan la'aan ka siinayaa wasiirada iyo siduu soo xulay, siduu isugu saleeyey u miisaamay madaxweyne. waxaan aad iyo aad halkanan kugu soo gudbinayaa inay dowladdaadu sir yeelato, sirteedu aanay dibadda soo bixin markaad wax soo wado. sida tan imaga wasiirada soo magacowday, sirteedu dibadda may soo bixin magacaabida ka hor, sirteedu dibadda may soo bixin. dowladduna waxaa lagu gartaa inay dowlad adag tahay inta aanay warbixinteeda soo bixin, inaanay sirteeda dabadda soo bixin. xukuumadda sharafta iyo tayadabada uu soo dhisay kolay run ahaantii dexilku ummadda reer Soomaaliland oo dhan dee ma wada qaadayo. madaxweyne, wasiirada aada soo magacowday ee bulshada reer Soomaaliland ka kooban waa hambalyeynayna. madaxweyne xilka inta hadhay muuse bari waa ku sugaya bilowday si aad u tayo loona qancisay weeye, ilaahayna xilkaa kuu fudaydiyo. raggaa aada wasiirada iyo raggaad magacowdeen aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa oo ugu kalsoon. raggaanu aada ugu faraxnay baad magacowda Soomaalilandba aad ama dadku suuqa aada isula dhex maray aad ugu faraxsan yahay aad iyo aad. mudane madaxweyne, adigana xilkaa allaha kuu fudaydiyo, waa kuu soo ducaynaynaa. waxaan leeyahay madaxweynaha, aad iyo aad baad ugu mahadsantay laba qodobo aanu sugaynay runtii. haddaan nahay shacbiweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, runtii qodobkii koowaad waad hirgelisay oo ah dowlad kooban oo tayo leh. tayadu insha allah waxay ku jiri doontaa dadkaad magacowdo inay ka dhabeeyaan tayadii la doonayey. iyo waxaan ku faraxsanahay haddaan lahay beesha muuse dharye ee degan gobolka saaxil, sida tayada leh ee wanaagsan ee qarannimada leh ee fiican ee qabyaalada ee uu golahiisa wasiirada u soo xulay ayaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha. hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi. waxaan ku hambalyeynayaa aragtida wanaagsan uu qaatay ee ku saabsan inuu magacaabo dad dhalinyara. wasiirka madaxtooyada sharci mu ahayn, waxay ku wanaagsanayd awal waxay ahaan jirtay marka hore chief of company day ahaan jirtay iminka, laakiin waxaan ku hambalyeyn inuu madaxweynuhu baabiiyo wasiirka madaxtooyada. aada baan ugu hambalyeynayna, waayo meel madaxweynihii ka talinay wasiir madaxtooyada inuu taliyo, sidaan meesha hadda uga baranay awal wasiirka madaxtooyada baa talin jiray. maanta se waxaan ku hambalyeynaa madaxweynuhu inuu baabiiyey wasiirkii madaxtooyada. waxaanu hambalyeynaynaa dowladda cusub iyo wasiiradeeda ay magacowday iyo kuwii saaxaddii hore ku jiray ay reebtay. mid walba hambal iyo aan leenahay. halkaas looma baahna, agaasima u baahantay cilmi samatar abaara. waxaan u ducaynayaa dowladda cusub ee imika dhalatay wasiir 23 wasiir iyo 9 wasiir ku-xigeenaa ee tayada leh, ee kuwii boqolka ahaa aan ahayne oo tayalo wanaagsan. waanu u ducaynayno oo dowladda haddii xog maamulaya isaga iyo madaxweyne ku-xigeen muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan saylici, waanu hambalyeynaynaa waanaanu u ducaynaynaa madaxweyne daacada oo cadaalad ku shaqeeya oo aanu u ducaynay isama ku duceeyo ayaanu ilaahay ka rajaynaynaa. star t v ilaahay khayr ka siiyo. waa nimanka waa telefishinka ka mid ah telefishinka ka shaqeeya danta ummadda ee ogaada hadba say wax yihiin. arrinta maanta laga hadlay waxa weeye wasiirada iyo xukuumadda cusub ee la doortay
madaxweynaha waan ugu hambalyeynaa xukuumadda waan ugu hambalyeynaa ninkii iskaarki waayeena waxaad ku xisaabtantaa un madaxweyne waxaanu kaa doonaynaa un cadaalad cadaalad baanu kaa doonaa ummadda cadaalad baa deeqda adduun ma deeqo kursi ma deeqo wax alla wax deeqa ma jiraan waxa deeqa waa cadaalad cadaalad baan kaa doonaynaa kii ku doortay iyo kaan ku dooranba cadaalad baanu kaa doonaynaa colada cusub baan hambalyeynayaa dhammaantiedgidigood telefishinka caalamiga Star TV magaalada Berbera.